assalaamu calaykum maanta waxaan ka hadlaynaa turkistaanta bari ujeedkuwaa inaan wax ka ogaanno xaaladda muslimiinta dhulka iisi turkistaan ee ku jira gacanta shiinaha waana mid ka mid a qadiyadaha ugu naxdinta badan wakhtigan inta badan dhallinyarada muslimiinta waxba kama yaqaanaan xaaladda walaalahod reer turkistaan waxaa laga yaabaa inaadan rumaysanin haddaad maqasho in ay soomaan waa ka mamnuuc in ay qur-aanka bartaan sidoo kale waa ka mamnuuc si qasab ayaa lagu afuriyaa qofkii soomaa saxafi masri aa lagu magacaaba fahmi huweydi أياد أوصل كهربو يكدب عقبة بذن وحين يري هدي يد أوقع أوجد بين كرتا مسلمين تايقورك وكتابك القرآن كا سببته ممنوع إن لا بد أبعه أما اللي جاية هلكاز موضوعا وهذا قد يد تركستان inta aanan mawduuca bilaabin fadlan shan il biriqsi hoos u yara deg kadibna gambaleelka ku dheggan sabskraybta meesha ay ku qoran tahay ku dhufo si aad u muqasho cod mar waliba o aan muuqaal cusub soo gelina kanaalka kusoo dhowaada mar labaad mawduucinna maanta maabka shiinaha markaad sidaan u fiiriso waa arrinkuula muuqday mid caadi a laakiin markaad ogaato in qaybtan ay ku qoran tahay iista turkistaan in ay tahay dhul xoog lagu qabsaday oo dadka deg ayna shiinays ahayn kuna hadal afshiinays iinya ku asalna ahayn laakiin la haysto marka koowaad aan ku bilowna macluumaad deg deg oo ku saabsan turkistaantabari turkistaan waa dhulka muslimiinta iga horka turkada ee dhaco bartamaha aasiya taariikh ahaan waxay ahayd dhul ahmiyad weyn leh waxaana mari jiray waddadii lagu magacaabi jiray waddada xiriirka oo ahayd waddo caalami a oo badeecada la isugu gudbiya caalami ahaan turkistaanta bari waa dhul aad u baaxad weyn bad gaarayo hal milyan iyo siddeed boqolo kunoo kilomitro skweera وابد كل دواد لبن مركوين دل كمصر وحا حدود للا تركستان تباردين عوقويغا روشكا ايو كازاخستان قلبات كان قرقيزيستان يا طاجكستان وقوي بارينا منغوليا كونفور قلباتنا افغانستان يا كشمير كونفور هندية يا تبت او اه سيداكالي دولة جريجرتي لكن شينو قبصدي يا ولبا حدود كالا لنا كونفور تا ودن كشينها تركستان تباري وحا مقعن لوغو بحيي سي لوغا صاعة ama loo cabbiray meesha ay ka dhacdo mandiqadda shucuubta turkida ee aasiyada dhexe oo ah bariga shucuubta turkida ama si looga sooco weliba turkida anaadool ama waddanka turkiga aan naqaano turkistaanta bari waa dhulka muslimiinta igoorka <iş."> ku xisaabsan aqwaamta turkida kuna hadla af turki laakiin waxaa xusid mudan in turkida anaadool ama turkiga aan naqaano fahmaan lahajada igoorka inkastoo farqi lahajadeed u dhexeeyo laakiin asal ahaan waa isku halluuqad af turki turkistaan waxaa loola jeedaa dhulka turkida iista turkistaan bariga dhulka turkida shacabka muslimka ee iga horka iyo shiinayska waxaa u dhexeeya farqi weyn dhinac walba wax iska galayna ma lahan luuqadda diinta iyo dhaqanka turkistaan waxay ku xisaabsantahay aasiyada dhexe shacabkeedana waa mid ka mid a shucuubta turkida sidaan soo sheegnay waana mid ka duwan shiinayska turkistaan waxay deris la tahay laba ummadood oo aanan jeclayn taariikh ahaan muslimiinta ruushka iyo shiinayska waxaana dabiici ah inay la kulanta duulaan kala duwan ooga imaanayo labadaas ummadood iista turkistaan waxay ahayd manaarad xadaaradda islaamka ka taagantahay oo ifayso wakhti hore ayayna diinta islaamka qaateen iigoorka duulaannada shiinaysku wuxuu bilowday kun toddoba boqol kontan iyosagaalkii xaalkuna wuxuu ahaa in marna shiinaysku qabsadaan marna laga saaro marar badan ayay iiga hor ku jebiyeen shiinayska dhulkoodana ka xoreeyeen kun sagaal boqol yo koo iyo tobankii ayay shiinaysku mar kale duulaan ku qaadeen turkistaanta bari waxayna si xooga ugu soo dareen dhulka shiinaha laakiin kun sagaal boqol soddon iyo saddexdii waxaa dhacay kacdoon keenay in shiinayska laga ceriyay turkistaan waxaana looga dhawaaqay halkaas jamhuuriyadda islaamiga ee turkistaanta bari muddo kadibna waxaa magaca loo baddelay jamhuuriyadda turkistaanta bari waxayna ahayd kunsagaal boqoliyo afartan iyo afartii waa dhammaadkii dagaalka labaad ee adduunka laakiin shiinaha iyo midowgii suufiyeedka oo wada socdo ayaa duulaan wada jir ah ku soo qaaday turkistaan waxayna soo afjireen ugu yaraan si ku meel gaara rajadii shacabka muslimka in ay helaan xorriyad in ay waddankooda ay maamulaan oo ayna hoos imaanin ummado arxan daran laakiin rajadu weli way taagan tahay in maalin uun waaga xorriyadda u soo baxo turkistaan waaga uu sugaayo iftiinkiisa qof walba oo ku nool turkistaanta bari dhacdooyinkaas taariikhiga markaan ka soo gudubno aanu imaanno xaaladda hadda ka taagan turkistaan iyo siday ay u nool yihiin muslimiinta iyo goorka inta badan qadyadda turkistaan waxaan warbaahinta ka maqalnaa ramadaanka xili walba oo ramadaan ah waxaa caadiya inaan ugu yaraan qodob ku saabsan warbaahinta ka maqalno ama ka aragno sababtoo a xiliga ramadaanka dhibaato fool xun ayuu shiinaysku ka geystaa turkistaan soonkana waa ka mamnuuc barashada iyo akhrinta qur-aankana warkeedda aan ku bilowno dhibaatada bil kasta oo ramadaan lagula kaco iigoorka reer turkistaan bilashada bisha ramadaan waxaa la socda digniin ay baahiso warbaahinta shiinaha gaar ahaan kuwa ku wajahan turkistaan oo ay shiinaysku u yaqaanaan mandiqadda shinjiyang degniintaasoo ah in muslimiinta aysan muujinin shacaa'irta islaamka uguna horayso xilligaas soomidda bisha ramadaan tallaabooyinka xukuumadda shiinaha ku kacda waxaa ka mid a in si qasab ah albaabada loogu furo maqaayadaha bisha ramadaan kuwa muslimiinta sidoo kale ardayda jaamacadahaio iskuullada ayaa lagu qasbay inay cunada cunaan si loo ogaado inay sooman yihiin iyo in kale ardaygii ku adkaystaa ama qofkii ku adkaystaa inuu sooman yahay waxaa la mariyaa ciqaab adag arrinka mamnuucidda soonka waa mid inta badan warbaahinta caalamka ka hadasho waddamada muslimka iyo kuwa galbeedka xitaa warbaahinta galbeedka si weyn ayaa oga hadashaa arrinkaas kuwa soomaalida ma ka hadlaan isweydiin marka hore t v loo furay in xayaysiin lagu sameeye keliya waa maxay qadiyadda iyo mabaadida uu ka hadlayo haddaan soomaali nahay ma haysanna warbaahin middaas weligaa niyaddaadaha ku jirto in aanan lahayn warbaahin waa inaan barannaa sidaas darteed luuqadaha kala duwan si aan ula soconno warbaahinta caalamka inta aan ka helayno warbaahin soomaaliyeed halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa waxaa warbaahinta caalamka ee kala duwan ee ka qortay arinka in muslimiinta iga worka reer turkistaan laga mamnuuco inay soomaan bisha ramadaan iskay news qaybteeda carabiga al ashar wuxuu cambaaraynayaa ka mamnuucidda muslimiinta turkistaan in ay soomaan sidoo kale warbixin soonkii hore lagu daabacay wargeyska ingiriiska indebendent ayaa leh shiinaha oo muslimiinta ka mamnuucay bisha ramadaan inay soomaan sidoo kale b b c al ashar wuxuu cambaaraynayaa ka mamnuucidda muslimiinta ie goorka inay soomaan mar labaad wargeyska indebendent ee ingiriiska shiinaha oo muslimiinta ka mamnuucay in ay soomaan mamnuucidda soonka waxaa la socda tallaabooyin aad u liito sida in aanan la akhrin karin qur'aanka kariimka iyo in guryaha muslimiinta loo diro rag jawaasiisa qowmiyadda haanka ee shiinaha inta badan ka kooban yahay ee boqolaalkii milyana ayay xukuumadda shiinaha ku soo gurtaa kuna dhiirigelisaa in ay degaan turkistaan si loo beddelo waxaa lagu magacaaba dimograafiyadda weliba taageera gaara ayey xukuumadda shiinaha siisa shiinayska degaayo turkistaan waxaa kaloo dheer in la koontaroolo dhalmada iyo taranka muslimiinta ujeedka xukuumadda shiinaha waa in mustaqbalka iogoorkan muslimiinta reer turkistaan ay dabar go-aan kadibna u soo haraan meesha shiinayska haanka turkistaan waa dhul aad iyo aada qani ugu ah khayraad kala duwan gaar ahaan batroolka batroolka shiinaha uu soo saara inta badan ama dhammaan waxaa laga keenaa turkistaantabari waxaan rajaynayaa inaad wax ka ogaateen qadiyadda walaaleyn reer turkistaan iogoorka intaasay aan ku joojinaynaa maanta والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته